السلام عليكم جايز. لما انتي نادى ام عسنتين وانا كح ما التلفن كيني قرال كيني مني ما كجواب كري بل سوان رونا يعني هذا سيدي هروا داما الحمد لله ان قف مر بقف مو جواب كري ان محي هاي ذي مركا واحد على استدام انتي نايدي مضشاقو سي اني انا التلفن كو يجيك اللي يراد ايو قرالك ان هذا تلف كذي كقوها مقرال كيني كجوابها macnaheedu maahan inaan saaid u daranahay waruna hadda sidii waruna waa dhaama si kastoo ila jeceshihiinna waan u fiicanahay alxamdulilah wax walbaba marka maskiin sumaayo wixii soo gaaray ilaahay bedel qeyr qabo ha ka siiyo ilaahay mataanaha ugu dhigo of course waxa aan dhihi karaa waa qadar alle laakiin gabadhaani inay isla hadashay maaragtay maalin hore markii la keenay sawirka ninkeeda iyo gabar kale oo isla sawiran oo musiibadii miswaal ahayd iyo saaxiibteed ay keeneen ana is dhihi karaa sawirkaas markay aragtay iyo waxyaabihii ay naagaha isku hadlayeen in ma aragtay ay wax yar stress qaaday mise ay isla hadashay wax yar saas darteedna oo maanta ma aragtay ilmaheedii ay ku waysay waa qadar alle wixii xag ilaahay ka imaada lama celin karo laakiin sabab bay leeyihiin waxaa macquul ah marka inay maaragtay sabirkaasi ay aragtay iyo hadalladii ay maqlaysay ee naagahaasi ku hadlayeen inna ma aragtay gabadhan ay ku waxyeelowday miswaal musiibo waaye qumayo waaye ayada iyo saaxiibteeda dhibaatadii ma aragtay ee gabar yar oo iska masaakiin ah u geysteen bal arag wataasaa maanta xanuunsan ilaahay ha ku caafiyo gabadha yaroo masaakiinta aad jaafiisateen ilaahay ma aragta ha ubogo dhayo ilaahay bedel qeyr qabana ha siiyo dumarka markay uur leeyihiin wax kasta way u nugul yihiin wax yar xitaa ma xamili karaan soo marka qof walba oo maaragtay bil-aadan ahna wax maaragtay aa filaynin haddii aa aragtid laga yaabo amin subax ah inay ayadoo soo kacday ay soo gashay tiktok ee maaragtay waxaas aragtay mise ay maqashay nush isku dhaaday ee naxday taasna waxa waaye natural waaye waa caadi qof walbaa naxayso waxaa la yaabtay marka aragtid mise wax aa filaynin aa sugaynin marka aragtid marka waxaa leeyahay ilaahay bedel qeyr qabo ha ku siiyo si deg deg ah ilaahayna caafimaad ha ku siiyo insha allah.